وهيك داوديال ولو حان كو قد جرناه وركي في دنمي عارتي انو ستو سيدي كي مريا حرانتا تلفزيون كو كولي هاي مغالادة نيروبي محمود مالين عبد الله و مواطن سوماليد و كنو المغالادة مقدشو ايا مضح دا قران كا سوماليد وحاو كدل بضي انو عدالد حلوه مادامو ان مداهو شاقين و كولي بنا مغالادة مقدشو فافا انت وركن وريا هيك محمد حسين داعد ايا كسو دري مغالادة مقدشو محمود مالين عبد الله و مواطن سوماليد و كنو المغالادة مقدشة عاصمة سوماليا وحاو شاقين دولو كولي ايا مقدشو سي اوودو لوغا هستو وحونا كوئي دي تاليسكا بوليسكا دقمة كاران يقوبل كبنادر إنه هوري استاقان ورقات كتيمد محكمة دقوبل كبنادر أو لغو أمر يؤين لجو جيو الشاقة كسا عطاء دولو كل يهي مغالا دا مقدشو كأوتانيا دول آن أريقا آن لا يهي أو إيغانو قدوميها محكمة دقوبل كبنادر أو أريقي مركز تا أنوار هذه كادلايا أيو إييري محكمة دا أيو إيغاقي ييري وحوكا صاصاري قو آن إن لجو جيو دولكاس تاليها سالدقة كاران iyo ninkii leeyahay baaraha jaamac nin leeyahay ayaa joogo saldhiga kaaran waligeesna isaga leey joogo baaraha saldhiga kaaran way waxa raba taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay arintaas soo fargeliyaan dulka wax way dhibaato ka socoto waa la qodo haya amar maxkamadeeda wadha aniga qof xog u ma hayo halahaasa ay ka codsahaya dhig bax aa socdo dhigaas in la joojiyo guri ayaa gubiyo way hadii dulka la qodo hayo guri ayaa gubiyo way waxa raba in la joojiyo dulka waa dulkiini waa dal Soomaaliyeed nin walaalkiin ayaa iskale oo leeyahay maxamuud maalin abdulle maxkamadaha iyo meel walba go'aanka waa igaga yimiday shaqadaas waxa raba aniga muwaadin Soomaaliyeed ah in maanta leeyahay joojiyo محمود مالين وحو شقي إن عظيمة ورقضاه دول كان يهيسو محكمة دا قبل كبنادر إسلامار كان وكوعد سنة يوم يحضا قران كي دول كيس لغو وريجيو ولا لهي أمد صومالية كل مدحضا قران كا وحا كوعد سنة يا مانت أو مرلمات كوعد سنة يا أو مرسدحات كوعد سنة يا شقداس إن لجوجيو محكمة دا وحيتين انتا قوان كا قارا يها لجوجيو غشن كاس ماشي لغو شبو هايو إيا دول كان لغو هايو آنيقا ولا حاك اللي هاي muwaadin Soomaaliyeed aan ahay nin qorajidka la taagan mihi nin rabshe lagu yaqaan mihi maxamuud maalin abdulla ayaa leeyahay gudoomiyaha gobolka banaadir ah na duqan muqdisho umar maxamuud maxamed umar finish ayuu ka dalbaday in cadaalad loo falo laguna wareejiyo dhulka uu xaq u leeyahay isla markaana shakhsiyaad in mudah ay si awooda dhulkiisa uga haysteen gudoomiyeena ee gobolka banaadir waxaa arkay dad badan isagoo dhulka ku wareejinayo oo hantidooda uu ku wareejinayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waxaa arkay isagoo dad badan dhulka ku wareejinayo anigoo ah maxamuud maalin abdulla waxaan rabaa in il naxariis la leeyo soo fiiriyo xaq oo aniga lahayn in la dooni maayo xaqiiqa ayaa rabaa shaqadaas waxaan rabaa leeyga joojiyo laamiyaasha dhan carrada lagu dhisaayo wuxuu ku imaanshow hayaa dhulkiigu ku imaanshow hayaa waxaan rabaa sharciga inuu aniga i qabto haddii oo aniga dhibaatadaas oo beenka sheegayna waxaan rabaa in aniga waxa mudana lay marsiiyo xaqiiqa inaa helo ayaa diyaar u ahay dhowr jeer ayuu cabashooyin u jeediyey maxamuud maalin abdulle dowladda federaalka soomaaliya waxaana dhawaan u yeeray maxkamadda gobolka banaadir si yeeshay amar ka soo baxay maxkamadda gobolka banaadir ayaa u muuqatay mid dowle aan dhaqdilin sida uu sheegay maxamuud maalin maxamed xuseen axmed telefishka rtn muqdisho